dhowr wax aan ku faani jirno de doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ay ka mid tahay nabadu ay ka mid tahay imanka qof walba dhigta taagan ma burca ma ergaaba ma boorama ma laascaanood ba waxaanu fiyeynku dimaanta inuu caawdo ma aheyn waxa ahayd inuu kursiga gambar kula fadhiisto yiraahdo warwaal inuu doorto labadeenuba laba qof oo elector ah inuu dowsiinu magacaabay ma aha inuu waxa weeyaan yahay madaxweyne ka daa dadka iyo dalka sidan ka daabay ahayd kulanti wacan oo wanaagsan waxaa halkan igula sugan xogeeyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiqaadir ismaaciil axmed jeylaani xogeeyuhu horeyn oo kusoo dhaweynaya wafdi aad ka mid ahayd oo xisbiga mucaaradka ah gobolka togdheer ayaa safar ku tagteen xaalada ka jira awgeed oo ay ka mid ahayd beelaha isku hor fadhiya gobolka togdheer meelo ka mid ah oo isku leynaya oo dhimasho iyo dhaawacyo ka dhacay bal ka waran arrimahaas iyo wax kala socda waa runtaayo dee way jirtay in khilaafaadku imika muddooyinka dambe lagu soo bedanaya waxaan ka warqabnaa xaaladii soolo dee iyadu xaaladeedu marba safar ay kasii baxayso oo dee xaalad aad u rajo beel ah ay ka muuqato oo aan iyada waxa weeyaan rajo saa u weyn aanay ka muuqanin imika waxaan la soconnaa buurama wadiga ogaayo howli ka taagnayd ceeri gaabaad ogeyd burca u dambeysay oo imika xalkeedii odayaasha ku jiraan waxyaabahaasoo dhan ee faraha badan leh u dhacayaana waxa u dhacayaan farsamo xumo iyo maamul xumo xukuumadda waqtigooda dhammaaday loo xaglinayo horta xaaladda imika u dambeysay ee burco ka dhacday imikana xalkeedii loo fadhiyo way meel wacan bay maraysaa rajo wanaagsan bay leedahoo imika xabad socotaa ma jirto odayaashii iyo labada garab iyo guurtidoodii iyo xildhibaanadiiba waxa weeyaan qayb bay ka yihiinoo waxay joogaanba halka goobtii wax ka dhacayeen laga yaabaa inay dumaalan horoodii gaarka iyo baaq oo kuu soo saaray imankana halkii wax ka dhaceenba ayay u joogaanoo ay waxa weeyaan la filayaa inay insha allah si wanaagsan nabaddaas ay u wada xidhanto ka xisbi ahaan wafdi uu sharaxay guddoomiyuhu hogaaminayaanba ayaa u tegay burco ilaa imikana way u joogaan xaaladaas inay u joogaano ay waxa weeyaan sidii xaaladaa nabad loogu soo dabaali lahaa loona dhameyn lahaa dadka walaala ah halkaa isku leeyayna xurguftooda loo dhammaystir lahaa ayay halkaa u joogaan waynu ogeyn madaxweynuhu inuu isaga laftiisu tegay iyo xukuumadda xubno ka mid ahi madaxweynuhu sikadiisa intuu tegay buu haddana sikadiisa uga soo noqday waxaan ogeyn maalinkaa uu tegay ee uu ka soo noqday maalinkaa uu soo noqonayay isla saacadda uu soo noqonayay dagaalka iyo xabaddu way socotay oo qof baaba ku dhintay ba nin baaba ku dhintay marka waxaad arkaysaa markaad yar xaaladda xukuumaddu ay ku wajahayso waqtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso xaaladaha noocaas ah in aanay daacad ka ahayn oo in waxaani dhammaadaan ama iyagu ay janis kale u arkaan oo inaan garanayn oo siyaasiyahoo laakiin caqli xumo ah oo waxaa dee gobollada ka dhacaya oo dhani dee waxaa dadku u tuhisan yihiinoo dareensan yihiin in negligence xukuumaddu ay keentay waqtigoodu dhammaaday uu ku yimaadeen waxaasoo dhan dhinaca xukuumadda marka si ay dee iyadu uga faa'idaysa lama garanayo shacabkeediio dee isku dhammaanaya ama dhiig sokeeyo daadanaya marka waxaanu dareemaynaa ama la dareemayaa bulshada reer somaliland o dhan dareemayaan inaanay xukuumaddu waqtigooda dhammaaday aanay daacad ka ahayn in xaaladda halkaa ama lasoo afjaro ama guud ahaan colaadaha lasoo afjaro marka arrinkaasi wax aada looga xumaado si markaad u eegtana xaaladaha imika aan ku jirno dal ahaan dee dal 2-3 sano jirsaday oo waxa weeyaan intaaba aanu dee lahayn kobac bayn samaynaynaba weeyaan laakiin markaad imika intii xukuumaddan dambe kulmiyay joogtay maalmaba waxaan sii gelaynaa mines deficit bayn gelaynaa oo waxaynaga dhaca mooyaane waxba inuma soo kordhaan oo xaalad aamni haddayn dhowr waxbayn ku faani jirno dee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ay ka mid tahay nabaddu ay ka mid tahay imika qof walba dhigta taagan ma burca ma ceerigaaba ma boorama ma laascaanoodba dadkaasi wax alla waxay dhiiggaasi ku daadanaya faraha badanna garan maysid marka waxaa moodaa inay soo af jareen imika oo xaaladii degraafkii intuu doonaba ha socda laakiin korun lahaa uu socdaa imika inuu dhig lyn ku jiro oo
ده حاله دي شوي ده حاجه هو سوف ورسته كوان وان كحنا هاي انت وحيابها نوع عاسة اما اذا دي لحمد نوع عاسة رجح حمد نوع عاسة دل يرى دي سوى سوى مالان يقود هام وادين تي رسوى مالان با ان سوى وچهدو او ولو حكومة دان وقت كده بعدين ما انت شوكتين دورشة دي كم يا ريسان ايسا اي كوك اللفتي اد برو كحنا هاي مركز اكتنا وحضر كيسا انا عني اللي حتش على بطاني وغير كيسا خطبضها خطبضيه ايدين ميدي يو سيو كوة جهيين يسيو هالليين إن أون لقى مدريمين إن المسؤوليات بشجرته ودوحة صورانة ساعة تلو حاسية دي كأد بد وحا قال له وحما دو يعني المسؤوليات دي قران كان يقو سارية هاي حضرة سي عيار عيار يا ديال ديالة اياد مودة إن قران كيدا معا ولفو دي هو وحبا عارو اللهين في النظر انتا سعطانا عيار عيار تا يرد يرد كاسو كويبي waxaan leenahay de wax weeyaan oo ka xunnahay in ficilada noocaas ah iyo dhaqanka noocaas ah xukuumadda waqtigeedu dhamaaday doorashada ka maareysanaysa inay bulshada ay ku sameeyso niyadoodii iyo hoobkiina ay kaga ciyaarto Cabdi Qadir madaxweynuhu wasiiru kaga yimi oo waqtigiisa kamid ahaa ma wax doonseen inta hawshu dhamaanayso madaxweynuhu burca fadhiyo sidee ayaad madaxweynuhu soo noqoshadiisaasi qalad ku jiray maxuu een dadku guud ahaan qaabkay u wajahayeen iyo sida ay imka ay uga qayb qaadanayeen wasiirada way joogaano wasiirka arrimaha gudaha jooga een wadarkiisii shalay toole een ay soo saariyeen awaamir aan ama ay dehalayeen xubno wasiir halka jooga waxa la dareemayaa bulshadu dareemaysaa inaanay qaabka ay uga qayb qaadanayaan ay wajahayaan inaanay qaabki saxda ahayn aanay si toos ah u abaareynin halkii xal rasmi ah inuu yimaadana aanay doonin imka waxa la subaneeyo wada hadlay oo howluhu dhameysanayo waa labadii garabaysay iyo walaalaha ayaa hawshii gacanta ku haya een marka iyagu role muhiim ah ay ku leeyihiin oo influence direct influence ah ay ku leeyihiin bulshada halka joogta ama bulshada een walaalaha ay sahaya ma jirto wana gudahaan waa laga dareemaya in neglect si far badan uu ka jiro oo dayac badan ka jiro aanay sidii tooska ahayd la doonayay aan u wajahaynin hawsha ay halkan ka taagan iyo guud ahaan hawlaha qaran ka taagan taba ay hadina wajahaan oo aad idinku doonaysaa waxa la doonayaa inay u wajahaan oo abaaraan een labada dhinacba ay goob ay tagaan halkii wax ka dhacayay tagaan oo ay fariistaan oo een ciidamadoodii ay ka shaqeeyaan intii dagaalku soconayay imka laba dhowrki cisho dagaalku soconayay Cali Saahid een maalin dhan oo kala bar uu dagaalku socday ayaa la lahaa ciidanka wali soo gaarin een ifan barasaafka gobolka uu soo gaarin een ciidima iimanin lama kala dhaxgelin marka dayac dawladeed baa halka ka jiray baan leena waa in la beera la kala oo in la kala gaaro oo een si caadi ah loo wajaho een goobtii waxaan ka dhacay la tago oo la kala gaaro labadii dhinac wada hadlaya madax dhaqameedkii xildhibaanadii wax garadkii odayaashii labada dhinacba burca isku hor fadhiya welina arintaa lama soo afjarin idinku xisbi wadani ahaan wasiirada waxa sheegtay in meeshii iska joogaan aan door ku lahayn doorka idinku leedahay muxuu yahay doorkaana waan ku lahayn bilowgii horena waxa weeyaan markii sharaxay gudoomiyihii maadeen ahayd inay wajahaan odayaashii iyo labada dhinacba ay waxay tala hayeen nabad dalay in laga shaqeeyo iyo qaabka ay uga shaqeynayaan waxa ku lahaayeen door bay ku lahaayeen tala oo la kulmeen baad leedahay tala bay ku lahaayeen in ay nabad halka lagu soo dabaalo oo nabad laga shaqeeyada inay ka go'an tahay ay la imkan u joogan ay u muujiyeen una sheegeen imkan baa ka buuxiyeen oo fadhiyaan oo ay sugayaan xaalku halku marayo een toosara daarad influence ugu leeyihiin inay ka warqabaan isla markaana wixii contribution ahay tala ahay ra'y ahaan ay ku biirinayaan gaamiyash ama madaxda Soomaaliland markay hadlayaan dadka waxay ku qanciyaan xaqi laga yimi ayadoo muddo dheer 30 sano ah aan wax muuqdo oo dadka lagu qanciyaa aan jirin mucaadka laftiis markay imaado wuxuu bedeli karaa dadku leeyihiin balaarimanka war okay een wad maasan tahay cala weey oo su'aal muhiim ah iyo deen markaad eegtay institutionskeena dawladda oo dhan ama sida xukuumadda waqtigooda dhamaaday iyo ay u maamulayaan walaac badan baa ka galaya oo institutionskeena sidii la rabay ee la doonayay uma shaqeeyaan
wasaarada hadda eegto ee institutions kale ee hay'adaha madax banaan dad eegto diyaac farabadan ka jira oo aan isla xisaabtan aanu jirin musuq farabadan ka muuqanayo isla barahaanta waxa weeyaan adeegii bulshada uga baahnaayeen aanay siinaynin imka 23 sano jirnaa waxay ahayd in shacabka reer Soomaaliland ay adeeg dhameystiran dawladaha ka helaan caafimaad kama helaan waxbarasho kama helaan een qofku isaga self sponsor ilaaho een isaga waxa weeyaan dawladda isaguba wax siiya waxay ahayd 23 sano jirnaa maanta inaynu een dadkeena bulshadeena aynu waxyaabaha basic ah ee aasaasiga ah dawladnimada la hay waxa weeyaan qofka muwaadinka ah xaq dawladda ugu leeyahay imka marka ay eegto imkaniyadka guud ahaan qofka muwaadinka laga rabo isagu kama dawladda kama baaqato waxa adiga laga doonayo xaq ee dawladda kugu leedahay kuma baaqdan laakiin qofka muwaadinka isaga wax xaq ah dawladda ku leeyahay xaqiisa u yimaada hawo yaraatay ma jirto waxay haydee 23 sano sheeganaynaa inay de improve laga sameeyo oo at least dadka la deela gaado een marka waxyaabaha soo dhareen dad waxyaabo badan oo u baahan in wax laga bedelo dadkeenuna xaalad imka nafsiga ay taagan yihiin oo aanay ku sii socon karaynin xaalad quusan ay taagan yihiin een aanay ku sii socon karayn wadarkiisii een madaxweyne kuxigeenkii oo ka khudbadeenaya stadiumka ee weyn ee Hargeysa oo leh waxa weeyaan een intaas oo jeer intaas waxaan sameeynay een dadka nooca aan la soo dhaqmayne dadkayga adagoo teed adag ah dii waxa weeyaan inaanay waxba u dhigan inaan ka madax ahaan inaanay waxba u dhigan buu sheegay aanu xuquuqdeena helin sabab ahaantaana dad tacadiyo xuquuqdeena iyo helin bay tacadiyo farabadan oo kala kulmayeen bulshada kala kulmayeen marka isagoo madaxweyne ku xigeenkii waa cabashada muujiyay oo uu cawday oo waxa weeyaan una qiray bulshadeenu inay adag tahay oo waxa weeyaan ay intaaba ugu samreeyeen madaxdeena maamulka jira ee madaxda ay soo bedelaysay ay dhalinyarada kula kacaysay muwaadiniinta marka xaaladda noocaas ah ee guud ahaan aad arkayso dalkeena marka si uu eegto dadku wada cabanayaan madaxweynaha khudbadiisa dad u fiirsato uu cabanayaa midii daabkeedina isaga haya ciddii la doonayo waxaan inay bedesho ee saxda ee hagaajiso waa isagii madaxweynaha kuxigeenku dumaanta inuu cabdo ma ahayn waxay ahayd inuu kursiga gamar kula fadhiisto yiraahdo warwaal inuu doorto labadeenuba laba qof electoral inoo wasiiru magacaabay maaha inuu waxa weeyaan yahay madaxweyne ka daa dadka iyo dalka sidan ka daaba ahayd inuu dee social media ay nagala wadaago un media cabasho ay nagala wadaago isaga cabasho lagama sugin even madaxweynaha markuu khudbadiis sanayay ka dhigay dee cabasho iyo canaan bul dadkan waxa ay iga tabcaaniin waxay hayaanay hayeen igii ba dib loo canaanayaa leeyahay sidan ay heestaan ay yeeshaan bay heestaan maxay yeelayaan hayeen adigii ba meeshii joogay marka wade marka waxaas oo dhan aad eegto guud ahaan dalkeenna iyo dadkeenu imika xaalad quusan ay ku jiraan rajaduna ma dhamaato insha Allah waxaan leenahay samar badan nahay samarka aynu sii badsano wax badan Ilaahay wuxuu inoogu sabir saaray samarka iyo kaadsiyaha faraha badan la sameeynay insha Allah xukuumad wanaagsan ina kaafiso oo adeegyada badan aynu ka cabanayno inaga kaafisa dad wanaagsan Ilaahay garanayaan ay maamulayaan ay hagayaan ayaa insha Allah inoo iman doonta quusanina way dhowdahay rajadii baan leeyahay marunba iman doonta marunba insha Allah ka meedan doonaa ee dhibta iyo xurbifta iyo duqadaha faraha badan leh ugu yaala insha Allah way ka baxaynaaye u samrawayn leen dad badan waxa quus ka taageen dhinaca doorashada ayadoo madaxweynuhu maanta dhawtay yidhi ururada saddex xisbi ka soo bixi doona lacagta isku darsadaan si doorashada madaxweynada loo galo arrinka balka waran ayaa sawirka ay wax dii aad lagu xumaado een dawladnimada ceybku aho qaranimada ceybku aho inta aan soo jirnay ceybku aho xukuumad dayada arursata iyada mandate ka haysata ah inay tasarruf ku sameeyso hantida qaranka ama canshuur qaadato ama dakhli soo galo miisaaniyada abuurata sameeyso budget gareysa laba xisbi mucaarado kale oo suuqa jooga iyagu canshuurti bixiya oo canshuurti aad ka qaadato inaad talaabo isku soo dardara oo wixii aad ka dhigto dee baskii iyo u baxayay baash ka dhigto dee waa waali weeyaan ceebna way ku tahay qaranka oo inta doorashooyin soo qabsanayay waxyaabo aan ku faalna ee ku naaloona ee dawladuhu nagu majeertaa ama ka mid ahayd inaynu doorasho wanaagsano waxa weeyaan qabsanno
مركز عربي كواحد إسكوسو دردرة هدو مركز تمدان إسكوسو حويان يعني عقتي نهر هسه حمرقنا وحفر حما النبر وينو قر قاري ديمقراطية دي يو حيا فلنا لونش من الدورشة دي يو حيا نسمين أريد تبني وين مصنعنا النبر بوكو هبنا مسنا لكن أنا يبدو ترى السنة إنه أيدي يدهدينه لكن هنان كنا نعرفه كنا عبنا وكويا دو هذا أركي شيء دوين كودن بيجي كجرب لنا يراهن سفر بدون ما نقول إنه بربرام تمني وبرعام تمني وجبل بام تمني وبالجبل لام تمني أنت هوا حلوكم إني لما يراد يجيب شوين كه كقولنا تشوفه يدك موين كتشوفه دو واحد أركي ساعة إن حالة دا دلكو كتيرو إن جودهان دل يراد أي حد نسبيت كتاعين وواحد نقرأ ساعة إنه أنا واحد يدي هوب madaxu muujinaysa aanay haynin ee dhalinyaradeen wax ku dhamaatay badaha maqaaxida soo fariisato waxa arkay qof kasta wax kaaga sheekeynaya sidee miska loo tagay bideerka sidee looga booda wadada dheer sidee loo mara sidee meel kale loo taga waxa loo gala sidee Yurub loo gala qofkii dhalinyaradii qof ku fakaraya halkan rajaa taala amin waxa weeyaan ee wax aad noloshaada ku sameysan doonta yaala uu yiri wuxuu jira bal oran kara marka xaaladda quusta ah waxa gaarsiiyay ee xukuumadda waqtigeedu dhamaaday insha Allah waxaan leenahay deenaga ka xisbi wadan ahaan priority first one waxaan noo ah inaan dhalinyarada xoog saarno hadii shaqo noqoto hadii noqoto waxa weeyaan ee goobaha lagu midadaashado hadii noqoto sports ka noqoto hadii noqoto ee entrepreneurship iyo in la dhirigeliyo ganacsiga halabuurka ganacsiga la dhirigeliyo waxa badan barnaamijyo badan nooca soo dhalinyarada in focus kareynayo ba insha Allah anaga qorshahan lagu jira insha Allah ana waxa weeye marka guushu xisbiga uu dulbuulaystana insha Allah wala arki doonaa waxyaabaha ugu horeeya ee qabsoomay ee xisbiga waxa lagu tilmaamay xisbiga dhalinyarada musharax madaxweynaha gudoomiyuhuna mar walba uu nagu leeyahay xagga dhalinyarada uu janjeeraano dhalinyarada mar walba inay dhalinyarada qabsato wax noqdaan meel uu ka soo baxaan bay jecel yihiin insha Allah marka waxaan leenahay dhalinyarada guud ahaan iyo muwaadiniinta Soomaaliland ba rajaa muuqatay aynu adkeysano wax yar baynu hadhay.